Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay saddex sano kadib markii Soomaaliya laga cidhibtiray cudurka dabaysha. Wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir ayaa ka qayb galay munaasabaddaas warbixintana nooga diyaariyey. Saddexdii sano ugu dambeysay ayaa guud ahaan dalka laga cirebtiray cudurka dabeesha oo halis ku ahaa nolosha kumnaan caruur Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo wadajira ee marka magaciida loo soo koobo loo yaqaano WHO. Munaasabad ballaaran oo guusha la gaaray loogu dabaaldegay ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee General Kahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, xubno ka tirsan labada goleed dowladda, madax ka socotay WHO, UNDP, UNICEF iyo dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka Boozi Abikar Nuur ayaa sheegtay in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka howlgala dalka ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga ciribtiro cudurka dabeesha, isla markaana la diyaariyo qorshe fog oo loogu gaashaamanayo beteri in cudurkaasi uu mar kale ka dilaaco dalka. Rabaa kaliya inaan soo koobo cudur mashruuca polio iyo faa'iidadiisa. Mashruuca polio ee dabaysha laga bilaabo 1999-kii wuxuu sameeyey dadaal aad iyo aad u weyn, iyadoo xaaladaha waddanka jira inteenna badan aan wada ognahay. Waxaa samaysmay shaqaalihii ugu badnaa ee mashruuc uu leeyahay, ha ahaadaana kuwa u shaqeeya hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-ada kale, wasaaradda kaalmeeya, ha ahaadana wasaaradda, iyo sida horey loo sheegay xitaa magaalooyinkii, tuulooyinkii, miyigii. Waxaa samaysmay shaqaale isxilqaamay, fahmay dhibaatada cudurka uu leeyahay, go'aanna ku gaaray inay la dagaalamaan. Faa'iidadii maantaan hayna, alxamdulillaahi shukr rabbil caalamiin. Waxaan rabaa oo kale inaan hoosta ka xariiqo shaqaalahaas faraha badan, inta badan waxay ahaayeen haween. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in guusha laga gaaray ciribtirka cudurkan dabeesha ay ku timid dagaal wadajir ah oo lagu wada qaaday isla markaana soo bilowday 1980-kii. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wado qorsho dalkan lagu ciribtirayo cuduro fara badan oo ay ugu horeyso cudurka dabeesha. Cudurka dabeesha wuxuu dalkeena ka jiray muddo dheer, wuxuuna naga dilay ama naga naafeeyey caruur fara badan oo Soomaaliyeed. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sanadihii 80-yadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed inay gacmo furan ku soo dhaweeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan talaaladan. Haajir Abdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.